السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن هبين رنتي أن فيلايو حفلة دن ماشا لسجوي مد إقيمها بدن أي إنو ديجين جاليدة سوماليات تشوبلان يوكي لندن أيا رنتي حفلة دن وحا أي إسكودايين أما أي أوتاي هردع مرشحة دولة جوبلات كا تشوبلان أيان وحن مرلباد أنا وكهل لنا مقع جالية دا يا وحن ولا نهاي مدن أحمد محمد إسلام صنقة وحن أن جعل هاي نان برنامج كنا أن هري أقوله أن ما هد نقا يا أباب الكا وحن إسكلا سيدا أن إذين شيء جالية دا جوبلان قار أهان قدوميها جالية دا جوبلان يوكي لندن أن أويرو صاحب كي هالجمة عبد الرشيد أرك سمة سودو وعبد الرشيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن عاوة هل كان أقام هنغيا إلهي جي ينوس رجليي نان عاوة يسقون ما هنو مناسبة دان قروح البطن وأيسوا أبو شيء جاليدة شبلان ودن كيوكي تاس أو قصة أبسن أما معنى هذا ودقيو إن سيتوس الله تاجيرو أو سيبوح الله تاجيرو مشرحة مامول قبليت كا شبلان أحمد محمد إسلام إنه صار نقطة مرلبات وحنال كان أقام هذا علينا يا لنا عكلة ضمان جالية دها سوماليا يوكي وضمان تضعاوة هل كان كسوغن يغنى وحن ليا هاي إلا نسوء أجيبتين oo aad ka soo qayb gasheen munaasabadan caawa aan ku taageerayno soo noqoshada labaad ee Ahmed Mohamed Islan idinkana waxaan ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantahay ta shaki kuma jiro aniga Cabdirashid ahaan ama Soomaalida UK ama Soomaalida meel kasto ay adduunka ka joogto aniga oo matalaya codkooda shaki kuma jiro Ahmed Mohamed Islan inuu soo noqonayo teeramka labaad shaki kuma jiro taa waxa cadeynaysa waxa la yiri media u dambeeyay ka la sii wado bishii February ee hadda la soo dhaafay waxaan tagay Soomaaliya waxa kamid ahaa Jubaland waxaan ku soo arkay xaqiiqiyan marka aan la kulmay bulshada kala duwan ee reer Jubaland marka aan la kulmay siyaasiyiintooda marka aan la kulmay noocyadooda kala duwan waxa ii cadaatay oo aan halkaa ka soo ogaaday in dadku maanta ay Ahmed u baahan yihiin ee baahid in aysan xaq Ahmed ka imani mar hadday taasu jirto waxaa la isku raacay oo ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ay caawa qiraysa Ahmed inuu yahay nin Soomaaliya oo halgamaa oo u qalma mar labaad in lagu soo celiyo ummada iyo shacabka reer Jubaland ee u baahan inta markan ka gudbo waxaan halkan rabaa inaan baaq yar uga diro musharaxiinta Jubaland ee hadda ku sugan magaalada Kismaayo waxaan arki jiray sida caado inoo ahaan jirtay ninku meesha uu hunguriyeeyo waxaa loo baahan yahay inuu u gogol xaado nabadeeda laakiin nin meesha uu socday ama uu doonayo inuu u tartamo doonayo inuu ka sameeyo dhibaato iyo wax muxuu ahaa ummada dhibaato ku ah halkaa waxaan u malaynayaa waxaan leeyahay musharaxiinta reer Jubaland intooda badan waan isnaqaanaa weliba waa rag saaxiibada iyo weeye waxaan leeyahay hadday mar hadalku idinka fakaday oo dhinaca xun aad wax ka aragteen isdaba qaabto oo wixii hadda ka dambeeya magaaladiinii baad joogtaan dadkiinii baad la joogtaan musharaxiin baad tihiin si qurux badan oo wanaagsan oo nabad ku jirto oo nabadgelyo ay ku jirto wixii dadkiina Ilaahay idinka siiyo qaato oo u diyaar garooba iskana daaya waxyaabahan social media la isu marinayo oo aysan waxba ka jirin inta markan ka gudbo waxaan iyadana fariin gaara u dirayaa dowladda federaalka federaalka waxaan u malaynayaa laga soo bilaabo Sheikh Sharif ilaa muxuu ahaa farmaajo oo hadda madaxweyne ka ah intaa waxaad moodaa dhistaanka jaaliyadu ee muxuu ahaa maamul goboleedyadu way jireen waxaad moodaa marka Sheikh Sharif laga soo bilaabo ilaa Xasan Sheikh Maxamuud inay dhismayeen
maamul goboleedyadu baad moodaa oo ay u socdeen sistamkii soomaaliya federaalka ee ay ku heshiisay waxaad moodaa marka bilcagsigeed oo dhinaca kale ah farmaajo ama dowladda muxuu ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo in nidaamkii soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa nidaamkan federaalka oo aan u aragnay midka keliya oo soomaaliya ee ku kala badbaaday midka keliya oo soomaaliya ay isugu iman karto waxaad moodaa oo uu caddeeyey in dowlad hal meel ah lagu celinayo soomaaliya oo isagu uu doonayo in soomaaliya lagu celiyo in hal meel laga maamulo taasna waxaan leeyahay arrinta madaxweyne ka noqo wax lagaa sugaya ma aha wax lagaaga fadhiyana ma aha wax maanta soomaaliya ka suroobi karana ma aha fariinta marka waxaan idin leeyahay maalinkii maxamed cabdulaahi farmaajo la doortay farmaajo ii geeya bay ahayd farmaajo ii geeya ha ku dhammaada teeramkaagu adoo lagu jecel yahay teeramkaagu ha ku dhammaado ummadda soomaaliyeed wanaag u horseed ka daaya waxyaabaha aad ku wadaan waxaad ogtihiin galmudug maalmihii hadda u dambaysay madaxweyne xeef waxaan leeyahay baal dahab uu galay dhabta marka laga hadla weeye waxaa kuu caddaynaya xeef oday soomaaliyeed waxaan umalaynayaa nimanka madaxweyneyaasha ka maamul goboleedyada waa ninka ugu weynaa wey ama nimanka xilka soomaaliya maanta ka haya marka laisgu wada diray dhammaantood oday maanta ka weyn unasiiri baan umalaynaya ma jirto xeef waa haliyey waa geesi waa nin soomaaliyeed waa nin diyaar u ah inay soomaaliya cagaheeda ku istaagto mar labaad ma aha nin wax burburiya ma aha ma aha nin si kale u shaqeeya ma aha ma aha nin qabiya u shaqeeya ma aha si aad u ogtihiin wuxuu joogaa maanta cadaado wuxuu yidhi cadaado reer galmudugow wataa wixii haddaad moodaysaen inaan anagu nin laaluush qaatay aan ahaa iyo haddii walbaba wata reer galmudugow galmudugow muxuu ahaa hawshiinii ku heshiiya oo meeshaa doontaan geeya waan soo dhowaynaynaa hawshaas anigoo codka jubbaland ku hadlaya waxaan leeyahay xeef oon dowladda federaalka u gudbinayaa war odayga umiid la waayaa wax ka fiican war hal sano inta laga heshiisiinayo gogol nabadeed loo dhigaya galmudug war xeefo hal sano oo dambe xilka siyahay baan anagu leynaa taasaan gudbinaynaa intaa markaan ka gudbo waxaan soo dhowaynayaa iyadana ergaygii maraykanka ahaa oo maalinka oo u nta oo loo soo magacaabay soomaaliya waxaan rajaynaynaa marka koowaad waxaan leenahay soo dhowow ku soo dhowow kursiga soomaaliya oo saaxiibkaa shalay uu baneeyey ku soo dhowow mar labaad adiguna waxaan rajaynaynaa nidaamkan federaalka oo soomaaliya ay ku heshiisay bartii saaxiibkaa kaga degay inaad adiguna ka qaadi doonto si muxuu ahaa loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahna inaad kaalin fiican ka qaadan doonto taasoo dhigaysa in ay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo muxuu ahaa iyo wada shaqaynta ummadda soomaaliyeed iyadana waxaan leeyahay ku soo dhowow waxaan iyadana halkan fariin uga dirayaa saddexda gobol oo ay ka kooban tahay maamulka jubbaland jubbaland siaad u ogtihiin waxay ka kooban tahay gedo jubbada dhexe iyo jubbada hoose waxaan soo arkay anugu axmed madoobe waxa diidan ma aha shacabka ma aha axmed madoobe dad kooban oo siyaasiyiin ah oo soomaali ah weeye waxa diidan inuu muxuu ahaa jubbaland uu maamulo laakiin waxaan idin oga shacabka jubbaland iyo shacabka soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waxay raalli ka yihiin oo ay soo dhowaynayaan in axmed maxamed islaan uu soo noqdo mar labaad shacabka reegado shacabka jubbada dhexe iyo shacabka jubbada hoose saddexduba waa walaalo xaqiiqada marka laga hadlo wey dumarkoodii baan soo arkay aqoon-yahaniintoodii baan soo arkay culimmadoodii baan soo arkay waxgaradkoodii baan soo arkay waxay arkeen oo ay dhadhamiyeen toddobadii sane ee axmed madoobe uu joogay jubbaland waxaa la dhaho nabad bay soo arkeen nabaddii baan anigu ka soo qayb qaatay oon soo arkay dadkii xitaa waxaa isbeddelay fysicali iyo muxuu ahaa dhinac walbaba way isbeddeleen dad nabad helay oo recovery sameeyey oo soo noolaaday oo nabaddu waxay tahay soo arkay baan meeshii ugu haddii xitaa inteen oo dhan aan isku dayno in jubbaland muxuu ahaa maanta aan dib ugu celinno waxyaabihii muxuu ahaa iyo rafaadkii hadda goor ay soo martay shacabka reer jubbaland baan inaga yelin taa marka waxaan leeyahay nabaddiinna haysta
waxaan kaga baxayaa oo hadalkayga aan ku soo gabagabeynayaa bisha agoos Jubaland waxay galaysaa doorasho. Doorashadaasi anigu haddii caawa lay weydiin lahaa ama sida aan qabo saaxiibaday iyo Soomaali caawa waxa laga weydiin lahaa Jubaland doorasho maba gasheenba. Waxay noqonayaa in la dhaho Axmed hay si yahay afartan sano ee dambe ummadda hoggaamiya. waxaad moodaa marka oo Jubaland ay diyaar u tahay madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo aqoonyahaniintooda iyo xitaa musharaxiintooduba waxay diyaar u yihiin in si xaqa doorashadaasu ay u dhacdo sanduuqa bannaanka la dhigo ninkii ku guuleysto iyadoo aan waxba ka imanin inuu ummadda halkaa uu ku hoggaamiyo bay muxuu ahaa Jubaland diyaar u tahay. aad iyo aad baad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa ex xildhibaan Puntland Maxamed Cabdi Shiike. arrinta caawa isugu nimid waxa ay kolley daaran tahay electionka soo socda waqtigan dhow ee Jubaland State of Somalia. waxaan bali u dirayaa shacabka reer Jubaland guud ahaantii oo nidaam adag oo maamul ay soo dhisteen afar sano ka hor inay maanta mar labaad doorasho kale u dareerayaan waxay ka turjumaysaa sistamka meesha ka jira iyo dadka biseylka ay gaareen. alxamdulilah rabbil caalamiin, Jubaland waxay ahayd xaruntii lagu dhisay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo kolley shaqsiyadeeda aan xubin ka ahaa arrintaas markay dhacaysay. waxaanu markaati ka nahay intii xukuumadda aan la dhisin Jubaland in dadka reer Jubaland iyagoo qaawan oo wax ay hayaan aysan jirinin inay salka hoose ka soo bilaabaan inay sistamka ay maanta marayaan ay u guuraan. doorashadaas oo soo dhaweynaya ilaahna xooga baryaya inuu si sharaf loo qiimeeyo karaamo leh oo looga bartay inay ugu dhammaato. anaguna kolley waxaanu isugu nimid inaanu taageerno madaxweyne Axmed baa idinkaga warramayaa. marka Axmed, dalkaana wada joognay shirar ama Jubaland ka dhacaan ama Puntland ha yimaado, Axmed madaxweyne keliya maana, horta waa nabadoon weeye Axmed. kaas waxaan idaacadaha waa ka dhageysataan intaasi erayga Soomaali buu afka ku hayaa. haddii marka maantaba aan haysano nin magaca Soomaali afka ku haya, hadda inaan u ducayno iska badaa inaanu doorano inaan u ducayno ayuu mudan yahay. Axmed, option aan ahayn Jubaland maanta ma haysato. markaan si aan caadi kugu sheego, musharaxiinta tartamaya oo hadda la tartamaya, inta aan anigu ogeyn ka hadli maayo, inta aan ogahay, intaan xildhibaanka ahaa iyo intii aan jaaliyadaba idinla ahaaba, dhammaan waxay ahaayeen wasiiradooda dhexe ka tirsanaa. marka nin shalay aanu ognaa raadkiisa waxa uu ahaa, marka nin shalay wasiirnimadiisa aan ogaa oo xilkii uu qaranka Soomaaliyeed u hayay ama iska casilay ama lagu aamin waayo laga qaaday in ummad dhowr milyana lagu aamino masiirkeeda, haddii waxay la tahay waa adag tahay. intaa waxaa dheer qofka markii uu musharax yahay oo uu rabo ani masiirkeyga inuu igu masaalo waa in uu aragtidiisa anigu ay ideeqdaa oo aan ku qancaa. ilaa hadda musharax yidhaahda banbaa la ii dhigay ma ogiye, musharax aragti keenay anigu ma hayo, waa la ii dilayay banbaa la ii dhigay. haddii meesha kolley rag baa ku xajiisanaya xataa haddaad qarsan weyd bamba in lagu dhigay de masiirku madaana ma xafidi kadhid. madaxa baa la laayaa, baabuurta loogu dhijiyaa ma aragtay, qaraxay loogu dhijiyaa. Jubaland waxay u baahan tahay qof adag bay u baahan tahay, qof nabadoon ay u baahan tahay oo ku adag mabda'a jiritaanka ummadda bay u baahan tahay, qof nabadoon oo u bareeri kara
قفك ديدن ومبدئيا اكو قنعصني انو قنعيو وبريري كرو بانت لكن قف ارقتك لا حنبارس ولي باسق ارقتو سلين حنبارسن شو بلان او بان ان ان او ييرو جاليدا جلمدك ان قدوميه محمد عيسى هدو يمقليو مدحوينه احمد محمد اسلام دورشدي سلابات kal fadhiga uu diyaarka u yahay inuu caawo aan dib aan ma taqaan u garab istaagno madaxweyne axmed maxamed islaam ayaan caaway rajeynaynaa inaan halkan aan ka faaqidno oo ka qaada dhigno aan walaalyaal rag iyo dumarba doorashada iyo istaagidda madaxweynaha أحمد محمد إسلام وحن قبا هروب ننكي لسي لوغي هاي إنو مدني هاي إن لو دايو سمت بحنتن لوغي هاي إنو مهير كسو قرسي إن لو دايو إن وحا فرحاد أن لسو كو بكرين ومدى صومالي دواه وحقابت كي يتلاوذي او قرسيي madaxweyne axmed maxamed islaam isla mar ahaantaasi ma soo koobi karno inaan arintaas iyada aan ku garab istaagno een wuxuu ifaala bixiyay wuxuu nooriyay wuxuu qabtay intaba nagama qarsoona wuxuu gardaadiyay wuxuu maato u gargaaray wuxuu yatiin koriyay wuxuu agoon gacan qabtay intaba nagama qarsoona marka shakhsiga noocaasi samatataliska ee ah madax hagaajinta ee ah ururiyaha ee ah samatabixiyaha waa ruu cadaa ehel u ah hawshaad u idmateen hawshaan u idmanay hawshu idyahayo hawshu umadda soomaaliyeed u hayo waxaana oran lahaa shakhsiyan iyo anoo ku hadlay codkayga iyo codkiinaba waxaan oran lahaa yuusan naga baxsanin yuusan yaana sii daynin aan ku caawino duraasiga uu na weydiistay iyo inta uu nooga bayay ah aan sii samata bixiyo ummaddaas aan majaraha u hayo waxaana leenahay cawiyo maalinba mudane axmed maxamed islaam shaarlan waxaan u yeerayaa jaaliyadda puntland cali daahir waxayna meesha isugu nimid waxa weeyaan inaan xaqa ku adibno erotri waana ku adibaynaa haddii alla yiro puntland waan ku faraxsanahay inaan layoreren jubbaland keliyaad u qaylisay ee markhaati aan u helahay inaan meel walba oo ama dhib lagu wado ama tala iyo dhismo u baahan aan ka dhiibtay waxaan ka dhiiban kara may jubbaland markaan ka soo tago axmed maxamed islaan sababta loo yiri intii tiri riyal way cadday waa nabadoon waana hogaamiye waana qof u taxadaraya oo lix jeclo u haya hadalka kaasu imaanaya kalo aan baabayna waxa weeye maxaan axmed ugu dheganahay marka axmed maxamed islaam miyaan leenahay waa nin iska masaajida wax ka akriyo aan waxba gelin damiyah maya qofkii yahdaa waa waalanyahan ugu jira axmed waxa weeye ma aha nin masjid ku jira laakiin waa one of the best oo halkan qaban lahaa oo difaacay oo ogsoon xamar inay riman tahay ilaa iyo intaa maca siyaasiyiintooda maca ragga ka imaanayo oo reer jubbaland baa nahay south central in laysku xiro ay xamar ka iibsadaan jubbaland marka jubbaland waa state dad nolol inay ka samaystaan loo dhisay qofka difaacaya ayaanu kulli caawa kulligayo jubbaland baana jubbaland ayaanu caawa nahay because waa ognahay hadday saddexdaa gobol nolol iyo sharaf iyo ismaamul dabca sameeyaan horumar soomaaliya inay gaarayso
dhammaanteen waxaanu ahaan jirnay dad xoolo dhaqda
isla markaa injineer wada ah aqoon wada laha sababtoo ah waxa la wixii aan ku nooleyn wadankeena bulshada Soomaalida reer miyiga ayaa sameen jiray maalin baa waxa socdaalay laba nin ayaa socod la galay nin baa istaagay gadaal buu fiiriyay haddana wuu dhaqaaqay gadaal buu fiiriyay mar saddexaad markuu fiiriyay saaxiibkiisa la socday ayaa su'aal weydiiyay wuxuu niyo maxaad eegaysaa saddex jeer baad galaad eegtay wuxuu niyo saddex geedoon arkay mid godnaanta ku taalay iyo mid labada lugoodo ka taagneed iyo mid dhexda yaalla xooggiisa iyo quruxdiisa haddii la isku xiro bahlan kool la yidhaaho reerka wax loogu oodi karo noqon lahaa waxaan uga jeedaa axmed madoobe ralahaada magaca haddii xoogaa dilmaacadaha faafiyey raisra soomaalida waa caadi mudane axmed waa hankoolkii soomaaliya dhisaya waxa looga daba jiitamayo oo loo diidan yahayna meesha la yidhaha madaxtooyada xamar ku taalla wax lagama dhisay waxbaa laga burburiyaa waxaa dhiba inayba arkaan qof wax samaynaya waxaa la yidhi aboorka waa ku tuf intuusan kugu tufin ama aboorka waxaa lagu tufaa intuusan lagu tufin waxaan uga jeedaa fayraska madaxtooyada reer jubbaland intaysan ku tufunaysayna kala dilin israaca oo midooba oo mid noqda waxaan u yeerayaa laba gabdhood oo runtii u sharaxan xilka qabashada xildhibaannimada ee jubbaland roodo carab iyo waxaan u yeerayaa zahra dable labadoodaba soo dhawaada runtii jubbaland musharaxnimada keliya ma nihin waxaan nahay dadkii usoo halgamay jubbaland inay dhisanto inay taagnaato inay midabada loo aaso marka waaanahay runtii waxa kaloo rabno maanta inaan meeshaan ka hadalno waxa waaye run ahaantii taageerada buuxda ee aan u hayno haddaan nahay jaaliyadda u k hal jaaliyadna aysan ahayna jaaliyooyinkao dhan ay yihiin ama galmudug ha noqoto ama hirshabeelle ha noqoto ama koonfur galbeed ha noqoto ama jubbaland ha noqoto iyo dowladeenni federaalkao dhanba intaba waxaan taageero u haynaa oo aan taageersannahay in axmed maxamed islaam uu ku soo laabto mar dambe iyo mar kaleba waanan u haynaa taageero buuxda haddaan nahay jaaliyadaha u k waana ku faraxsannahay insha allah biidnillahi karim runtii lagama sheekayn karo axmed waxa uu u qabtay jubbaland jubbaland waad ogeydeen marxaladahay soo martay iyo dhibabkay soo martay iyo inta dhibaato ahoo aan hore u soo marnay dheedheelkuma imaan jubbaland waxay ahayd dowlad goboleedka keliya ee nooc walba loola dagaalamay nooc walba oo qof binu aadana lala dagaalamo noloola dagaalamay falilaahi alxamd maantana waxaan nahay de meesha loo soo shaqo tago aad baan ugu faraxsannahay ilaahay ka sakowna waxa waxaas aasaasay ee sameeyey ee u dhidib adkaaday ee u dhabar adkaaday axmed maxamed islaam buu ahaa waxaan uga baryaynaa in abaalkiisa loogu gudo ilaahay mid aakhare iyo mid adduunba inuu abaal ku helo baan ilaahay uga rajaynaynaa waad garan kartaan marxaladaha maanta lagu jiro inta meesha ay jog kismaayo iyo jubbaland oo dhan markaad istaagto siday ahayd iyo maanta siday tahay qof walba oo wax garanaya ama wax og markuu tago buu garanayaa waxa jira maanta waa meel lagu tashanayo oo qof kasta oo soomaali ah uu ku xisaabtamayo insha allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto guul iyo guul iyo guul jubbalandna uu axmed hoggaanka u wado mar walboo jirno waxaan idiin sheegayaa horta ilaa maalinkii aan soo hanaqaaday waxaan u taagnaa midnimada jubbaland iyo midnimada soomaaliyeed waxaan ku dhashay gobollada jubbooyinka ee laysku oran jiray aalta jubba iyo baasta jubba magaalada xudur baan ku dhashay aan ku dhashay ee maanta markay 4.5 noqotay dadkaygii jubbalandtan kale u yimid oo labaduba waa jubbooyin laakiin waa koonfur galbeed iyo jubbaland bay kala noqdeen laakiin waa isku dad waa isku dal waa lix gobol oo isku mid ay ahaayeen gacankoodi xilka xildhibaan inaan ka qabto jubbaland haddii ay beeshaydu i doorato idina ay codaysaan intaa waa aniga markaan ka hadlo talabaad axmed maxamed islaan axmed daacado waan ku doorane dalka nabad ku hay baan leeyahay isagoo jooga iyo isagoo maqan boortiisaan ka yimi waxaa laga yaabaa dad badan baa i weydiiyay waxaa lagu yihi maadaama aad musharax tahay
واي احمد محمد اسلام بصي بود قرينيسا احمد هدان كو واي مشرحني ما اذا احمد اسلام سي بود قرينتيسا اما وايو لكن عسكري بوا بريفت قف كان دورنا هدان الان اي تالا لكن وان ديار وحانو اهي انا قرب استاغو وحانا لا يا هاي سيدي اللي باح قول وطوه قول تصودح ماري قران دونيني او قير يرينو ديلا او قيل الله يا هات سيدي سيو قان انتاي احمد او قول ايسو قول بارا لكلا وحالا اللي مشرحين تجبلان مشرحين توبعرمين وحالا مربو ninkii soo sharaxay ee Jubaland waxay taagan tahay maanta ayaa wax u qabtay ayay wax u qabtay ma taagna dan ninkii Jubaland madaxnimo ka rabo markii hore waa inuu miiska soo saaraa wax u qabtay ninan soo saarin wax qabadkiisa aan la arag waxba uu soo sharaxin waa shuruudaha hadaan haweenay ku xireyno waxaan leeyahay waddanka la idinka ma laha ninkasta oo Jubaland u dhashay ninkasta oo Soomaaliyeed waa gobol Soomaaliyeed dhan ay u dhantay wuu iska soo sharxi kara laakiin maxaa u qabtaa taala bacriminna laga marado la dooranayo farmaajo digsigi aan bariiska ku karsanayo wuu iga gubtay farxad aan u qabo daraadad guriga ay boolo leh aqooniyahan ismaan xoshow soo dhawow ilaan soo waayay salaam dhamaan qof kasta oo halkan fadhiya magaciisa uu ku fadhiyo ku salaamay waxaan si gaar ah u salaamay waalka cabdumaad ee fidiye waalka cabdirashid jaaliyadda Jubaland ee UK na si gaar ah ma taqaanaa u salaamay salaan kadib arabta waxay dhalaalay kulli maqaamin lahu maqaal meel kasta waxa waaye waxay mudan tahay looga hadlaa caawa halkan waxaa iska leh axmed maxamed islaan axmed madobe waxaa u rajaynayaa inuu ku soo laabto sidii hore loogu rajeeyay aadna waa u jeclahay inuu imaado mar labaad waana sabreynayaa sababta waxa waaye meeshu ka soo qaaday ceelka uu ka soo bixiyay iyuu ogyahay asaga marka mid aan ogeyn hadduu yimaado waxba kama galo dib uu celinayaa marka waxaa la rabaa inuu dhammaystirto hawshiisa uu qabsado marka asagaan aada u daneynayaa inuu soo noqdo sabab kalena ma aha inuu ka fiican yahay inta musharaxiinta ama inta Jubaland joogta ama uu ka mudan yahay ma aha laakiin waqtigan hadda la joogo rajowka munaasab ku ahaa waay waa ninka mudan xaaladan inuu mataqaanaa u babac dhigi karo nimankii 8 February oo waddankii aad u qasay waxaan rabaa Axmed Maxamed Islaan inuu ku daydo walaalku deesha mudan oo nimanka jidkooda marsiiyay wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynihii hore ee Puntland oo aad u daneeyay reer Puntland ayaga yaqaan danahooda ahlu maka atraabi shicaabiha dadka degan reer Puntland ayaga yaqaan danahooda iyo maslaxadooda wax nooga yimid kor ma rabno cid noo imaan karto oo wabdi ah dowladana ma jirto annaga ismaamuleyno inuu kursi rabay ma ahayn laakiin waxay ahayd inay doorasho xalaalo dhacdo wayna dhacday waana baxay nin kalaana yimid haddii la dhihi lahaa wuxuu saa u yeelayaa inuu isaga joogu rabaa wuu joogi lahaa laakiin ma joogi karo cid walba qofkay rabtay dooranaysa waxaa la rabaa laakiin inay dhacdo doorasho xalaal ah oo aan la faragelin oo la farfareynin dowladdan 8 February waxay keentay faragelin aad u ba'an oo ay ku hayso dalka oo ay rabto inay ka dhigto laftagranization in maamul kasta ama dowlad goboleed kasta la geeyo laftagran oo kale horaa Mareykanka u sameeyay Karzai waa taqaadin we don't need Karzai waxaan rabnaa qof hoosta ka soo baxaan waxay ka tolantaa gunta dadka hoose inay ka soo bilaabato axmed madoobe kama soo bilaabanay markii hore laakiin ayana ragannimo kale ahayd waa ogtihiin ciidda xafladda ciidda hadalladii uu ka hadlo dhan kulli waxay ahaayeen hadallo nobel ah oo meel lagu garto uu taagan yahay dhaqankeenna iyo dastuurkeenna asal ah dhaqankeenna waxa waaye dhaqan aan faragelin lahayn oo ixtiraama in la ismaamulo dadka in la isku dira ma aha qabaa'il waaye dadkan waa xasaasiya wada qabaan in aad mataqaanaa waxyaabaha dhimaada looga ilaaliyo waaye
دستور نواس ما يصنع أو حان كل شيء نفدرال فدرال كسر نكون دقن نواس مرك عدة جديدة أو سيد على سيد أو شيء جاي فدرال كبر أنا أهم سنة سنتراليزيشن أهم سنة وحواي ميلان وقت جد هلا كهذا ليس جوج علينا أنت مرك أن كبر حو حان أدو رجينا يا إن سيد ولا لي يجوه الرئي شيء جن أن هل كان مر لبعض أما ملك وين أنكو حفلة ذي نو أنجو على مسارين أحمد محمد إصلاح أحمد إن شاء الله هذا مركا وحير يو قلاتان وحان ربا إنا انتابتو قل مدوك صالتا أو تابنا وحكا لماها وحانا وكيلكا قل مدوك ودوبي يوكي مركا آده إدم غيسا وحبضنا دوقين إنا شاقوا مهم ورقض للشاق إنا كسوا بعضي وزارة أدمها قداها أو كقران إن دور شاق دعيسو أفرت الجولاي لابد كوني سيادة تبنكا ورقض شرعيا اللي ماها سحنا ماها مندقنا ماها لوجيك ذاتك اللو شاكر أنت ماشان جوكتان وحا أمانا إنا كده ركسي يا رتاس ميل حد الله ما مولا يو اللي يقليل يو دولد إيقا عانت قلني سوء بسي يسمعه وميل ديسان مركا دولد دي شاقكو ملا ما مولكو حولي يا دستور أساق أقارا مركا أساق اللي قرر بي إنو ساسا ماي دولد دي مركا حد قدب كيدا وينو كميديا وحا آن او ييريا قبر چاليد دا قلمدو كسعطة وهندا علي سودو وهندا إنان أيبنو مدحوين هنا aan jecelnahay oo aan ku jecelnahay Soomaalinimo anuu reeb balaadii waxaan ahay reeb galmudug waxaan ku jecelahay madaxweyne Axmed Soomaalnimada deganaashaha diintiisa akhlaaqdiisa soo wadanka gobolka uu ka taliyo oo horumarka ugu sameeyay oo ugu cadaalad sameeyay waxaan leeyahay madaxweyne mar labaad soo noqo waxaan leeyahay madaxweyne dad yar ayaa ka haray dad adigoo kala ah waxaan leeyahay madaxweyne Soomaali oo dhanba ku baahan soo anaga ku baahan jubbaan kaliya ma ahan madaxweyne Soomaali waa inaad u hiilisa waxa tahay nin aqoonyahana ruuq cadaa ah yaqaana Soomaalidu meesha ay ka bishaahay yaqaana Soomaalida xeerarkeeda yaqaana waxa ma taqaana in Soomaalida la gudboon madaxweynaha waxaan ku leeyahay mar labaad soo noqo ilaahay waxaan ka baryayaa meesha meel ka qurux badan oo calee masaarkaaga aan inaan isugu iman doono insha Allah bixiyo reeci balla waxaan leeyahay walaalayaal iska ilaaliya nin boorso lagu wado oo boorso lacag lagu dul wado waxaan idin leeyahay fulaysta caawa waxaan halkaan u joognaa taageeraha Axmed Islaam waxa aan ku taageeraynaana ma ahan inuu maaragtay aan ka soo jeedno reer Jubbaland waxaan ahay gabdhar reer Galmudug isteeda oo jaaliyadii gudoomiyaha nin caawa nala socdo waxaan ku taageereynaa aqligiisa waxaan ku taageereynaa Soomaalinimadiisa waxaan u jeednaa Soomaaliyo maadba maanta ka dambeysa ee marka maadaaba ay gudka sii dhacayso qofka Soomaaliyeed oo wadaniga oo wadaninimadu ku dambeyso in ma aragto loo wada istaago la wada taageero hadday duco noqoto hadday dhaqaale noqoto hadday hadal wanaagsan noqoto walaalayaal reer Jubbaland waxaad ku dadaashin midnimadiina waad ogeydeen Jubbaland siday ahayd maantana siday tahay nabaduna waa shay qaali wey Axmed Madoobana million of asagoo kala ma la heli karo Soomaalidu kuma jiro salaama yaa reer mudug baanahay caawa batulaan baa idin timid galmudug baa idin timid hirshabe allah idin tahay hadda war waa ka dhargeysiin madaxweynaheedu ha noolaado kuwa boorsada lacagta sidana waxa lee wadnaheedu waa weyn baa deegaankooda laynay baabiinaya oo lacagta la soo siiyo qoodiin iyo xiradiin iyo xaniintii oo warkii reer mudug ee ka xishooda waxay dalkiina iyo dadkiina ka salaamaya Axmed Islaano mar koowaad iyo mar labaad haddaan nahay jaaliyadda galmudug aad iyo aad baan ku taageersanahay in yar baan rabaa marka inaan ku dirsado madaxweynahayga
أحمد دعالي قال لحاف أن أدر أمد مدح وينه وحاول الله يهي الآدي يادر أمها بسنتهي وادة ذا الشيء قل مدو حرف تماشى إيمان تجوك تملك قروح بدينات قيسد والقول قرر ويدك كي بعد محل عناية محل لقابة وضع بكتان مركو حال الله يهي آدي يادر أمها بسنتهي المحل إذا ده كرتدى قيسني ماذا إيو وحا أدقالتنا آدي أدبان وقلت أغيرينا مركز تنا وحا ويان أكتر نبلا شرفات كمضوكا لما أنتين والي السلام عليكم.